magaalada London waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hir Shabeelle Cabdiqani Jeni. Soo faahfaahinta warkaasi noogu haya wariye Cabdifataax Cali Shirwaac. munaasabad lagu soo dhaweynayay wasiirka dhallinyarada iyo sportska ee maamul goboleedka Hir Shabeelle mudane Cabdiqani Jeni ayaa lagu qabtay magaalada London. munaasabadan waxaa soo qaban qaabiyay ururka dhallinyarada Hiraan Youth Action oo fadhigoodu yahay dalkan Britain, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, aqoonyahanno, bahda sportska, ururada rayidka iyo dadweyne aad u fara badan. ugu horreyntii munaasabadan waxaa daah furay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Hiraan Youth Action mudane Cumar. waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo barnaamijkan aan ku soo dhaweynayno wasiir Cabdiqani Jeni. dabcan waa ka wada dhareegsantihin wasiirka oo wasiirka sportska iyo dhallinyarada iyo dhaqan celinta. bacdu mahad celinka bacdi, dabcan wasiirka arrimaha oo mataqaanaa halka wax u marayaan iyo mataqaanaa qaabka uu rabo inuu jaaliyadda informationku la wadaago dabcan asiga nooga hadli doono, noona sheegi doono. laakiin muhiimadda xafladdaani waxay tahay anugu talagalnay keliya in muxuuahaato wasiirku oo jaaliyadda iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed, because micnaheedu ma ahan wasiirku inuu yahay Hir Shabeelle, micnaheedu ma ahan inuu Hir Shabeelle keliya uu mas-uul oo u yahay, waa mas-uul Soomaaliyeed, cid kasta oo Soomaaliyeed inuu la hadlo ayuu xaq u leeyahay. dhallinyaro Soomaaliyeed oo badanaa meeshaan fadhiiso, muhiimadda xafladda uu dhigno waa taasa. sportiga wuxuu yahay waxyaabaha isku soo dhaweeya bulshada, wuxuu yahay ii sheeg muxuu ahaayento gobollada Hiiraan oo kale waa gobolladii maaragtay ii sheeg muxuu ahaayento sportiga door weyn kasoo ciyaaray Shabeellada dhexe saasoo kale dad xidiga ah oo fara badan ay kasoo baxeen oo laga yaqaano maaragta Soomaaliya. marka waxaan leenahay isdhexgalka bulshada iyo sportiga in la dhiirigeliyo oo dhallinyaradeena maaragtay sportigii iyo funkii entertainmentigeedii ay ku laabtaan oo maaragtay aan ka baxna maaragtay ii sheeg ee dhallinyarada tahriibaysa. Cabdiqani runtii Hir Shabeelle waxqabadkeeda hadda ma bilaabin. dadkaana aqoon waxaan rabaa inaan xasuusiyo, Cabdiqani wuxuu soo matalay, usoo dheelay gobolka Shabeellada dhexe asagoo ka matalayo ciyaaraha basketballka. midda kale Cabdiqani waxa uu ahaa taageero markuu u dheelay kooxda Jeni. runtii aada ugu farxay Cabdiqani markii wasiirka loo doortay iyo xildhibaan uu Hir Shabeelle ka noqday. waxaan kaloo aada ugu faraxsanaa markii ugu horreysay aan la kulmo sanatarada da'da yar oo wax lagu farax ah oo role model u ah taariikhda Soomaaliya, iyadana aadaan ugu faraxsanahay. aniga gudaha uma geli doono Cabdiqani taariikhdiisa iyo wuxuu soo qabtay sportiga iyo waa wax la wada ogyahay. waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan loo suubinayo xildhibaankeena wasiirka sportiska ee Hir Shabeelle. anigoo ah senator Naciimo, waan ku faraxsanahay xafladda loo dhigay inaan kasoo qayb galo, aan waqtigayga aan waqti ka siiyo. waxaan kaloo ku faraxsanahay youthkii soo abaabulay, dhallinyaradii, gabdhihii, wiilasha quruxda badnaa oo waqtigooda geliyay in xafladdan ay dhacdo ay wasiirka soo dhaweeyaan. iyagana waa u mahad celinayaa. Cabdiqani waxa weeye haddii sports la soo qaado, Cabdiqani uma baahna in la sheegsheego, because Cabdiqani waa sportiyahan asala. dadka sportiga ciyaara badanaa waxay ku abtirsadaan hal sporti, annaga abtirsigeyga noocaas waaye. Cabdiqani isaga sportiyada uu ciyaari karo ama ciyaari jiray waa fara badan yihiin. table tenniska dad badan uma yaqaanaan, basketballka waa tan lagu yaqaan, footballka aad ugu fiican yahay, volleyball waa ciyaari karaa. marka Reer Cabdicaziizna waa dabaasha dir. waxaan leenahay wasi soo dhawow London kusoo dhawow. waxaan sidoo kale rabaa inaan hilmaahadalku ma jiro inaan u mahad celiyo dhallinyarada xafladdan quruxda badan soo abaabushay, Hiraan Youth Organization. waxaan leenahay wasiir soo dhawow. waxaan maaragtay aada usoo dhaweynaynaa haddaan nahay dhallinyarada maaragtay reer Hiraan, madaxda Hir Shabeelle, gaar ahaan wasiirka iyo maaragtay xildhibaanada. marka wasiirka waxaan leenahay wax badan ayaan maqalnay waxqabadkiisa, haddana waxaan leenahay maaragtay halkaada ka sii wad. sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada youth maaragtay Hiraan Youth Action oo maaragtay. waxaan aada ugu mahad celinayaa jaaliyadda Hir Shabeelle, Youth Action iyo guddiga Hir Shabeelle sida wanaagsaneed ee xafladdan iigu soo dhaweeyeen.
إن لندن أمة مسن وحن كلو هل كان ما هاد علينيا دتك كأب ترسد هيرشابيل سيد يجوسو دوين إن شاء الله تعالى إن مقالة أنت نجوا أنيجي جاليد وحن كوا ذا شقين دونا سيد عن أوج شقين لهن هرمركا لبض الجبل وحن هل كان باق ودريا دتك كأب ترسد هيرشابيل إن أسو جستان إن مملكة نوالبا وحا أقبان كارو وأقبتو إلها إسكو لولنا قد ديجي إلها علي فارح كاد ديجي أن إلها جامع علي قد ديجي لكن مدن قد ديجي سوحي التاهي ورنية ودى كان تدويلة تسنو لباتكو جيري سيدي أهر مرنا مالدو إن لغا فكرة ماهن رنتي أنيجي إيو ولا عليه هل كان فديه وحاسكو كان كاني وهل مبدأ أو آخر شغل بهذه الإسبورتسكا وحاسكو كان كاني مع جون يوسف يوسف جاجل وحاسكو كان كاني وإسبورتس رنتي سومالي فروم سيلا تو ذا مندير ميلان تيجي ملك هل فا ميلان كده شال تولي تيجي لكن ملك استوعب كتير وجهه إيه إسبورتسكا مرك فهمة قيمة أولية هدام بتبادل إنه عيال كاس يركا ولا لنا المها يا رنتي قرب جوكتا وحان آد وعل علينيا إنا نكفى إذي سنو إلهي للبيرات كونسي وناق كونسي نيوال بإنو ميرشو قراعي كارو انتو قراعي وقوال كاموهيلي عمناسي بدن أياكوسو إدلا تجوي آد وناكسن عبد الفتاح علي الشروع كالسن تيفي لندن